qofku markii alxamdulillah xaaskii ku umulay dhaho waxa waa mugta aad u farxay waa farxad laakiin markii labaadood nambarkan aragto waa murug waa mar labaad waa dareemi kartaa markaad walax adan hadda kula habooneyn aragto waad isku naxaysaa marka kulli nambarkaas markaan fiiriyey waa aadan u murugooday cabdi cali cismaan waa aabaha dhalay wiilkan yar oo 6 sano jirka ah laguna magacaabo maxamed deeq cabdi cali cismaan oo la soo gudboonaaday xanuunka ku dhaca xubinta taranka maxamed deeq ayaa 2 qaliin ah soo galay si loo xaliyo kaadi baxsadka iyo in la toosiyo xubintiisa taranka balse nasiib darro dhakhaatiirtu waa ay ku guuldareysteen sida uu inoo sheegay aabbaha wiilkan dhibanaha ah marka waqtigaas qaliinka ay sameeyeen wuxuu ahaa hilibka xubinta taranka ee gudaha jirtay kaadida gudaha ku socotay hilib aa banaanka yeelay hilibkii banaanka yeelay gudahay u celiyeen kaadidiina banaanka u soo saareen marka waxay dhaheen 3 sano kabacdi aan qaliin ku celi doonaa xubinta taranka banaankan u soo saari doonaa hanuun soo celiyo marka intaasoo qaliin iyo isbitaallo badan oo kale waa marnay laakiin isbitaallo aan wax hadda qabad ah kasoo marnay maahan labadaas isbitaallan hadda si toos u tagnay wax qabadna hadda dig feeraan hadda wax qabadkiisii aan ugu raanay oo 2 jeer ugu qalay marka 3aad oo qaliinkii u baahnay in cudurka waa la qali waayo in dibadda loo qaado ay markii dambe ku soo biyeeshabatay maxamed deeq waxa uu aroortii hore u kalahaa dugsi quraanka oo aan sidaa uga fogeyn hooyga uu ku nool yahay waxaana middaasi ku garabsiiya aabbihiis iyo awoogii oo dugsi quraanka macalinka ah maxamed deeq waa arday ku wanaagsan barashada qur-aanka kariimka ah hadda ayuu juskii 2aad darsayaa waa canug aad u fiican waa canug codkiisu fiican yahay waa canug fahmadiisu fiican tahay akhrinta waad u raysaa waxaawaaye xumintaas taramka dhibkaasu ka haystaa xumintaas taramka dhibaatada amba waalidka amba awoowi amba inta taqaanu ahanaa aad kulba ugu haysa waxqabad keeran ka rabnaa canuga waxbarashadiisuna way fiican tahay tani waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid ah mucjisooyinka rabbaaniga ah balse waalidiintan ayaa walwal iyo walaac waxa ay ka muujiyeen xaaladda caafimaad darro ee la soo gudboonaatay wiilkooda cabdi cali cismaan oo dhalay wiilkan xaaladiisa allow sahalka uu yahay iyo awoogii macalin cali cismaan xasan iyo dhammaan qoyskani waxaa uur ku taalo ku noqotay maqaadiirta ku dhacday inankooda yar ee maxamed deeq ayaa cod wada jir ah waalidiintani wax ay ummadda soomaaliyeed kaga codsadeen in wiilkooda lagu caawiyo siduu u heli lahaa caafimaadka xubinta tarankiisa waxaan codsanayaa muluqaas yar oo xanuunsan ummadda soomaaliyeed oo muslimiinta ah meel walba ay joogto muslimiinta iyo dowladdeena dhammaan muluqaas yar oo xanuunsan qofkii alxamdulilaahi maantay wax u qaban karto oo wax ku saacidi karto uu xanuunsan yahay oo wiil yaroo xanuunsan oo xubinta taranta la ay ka maqan tahay marka qof allaale qofkii muslim ah oo dimqanayo oo dhiig muslim ah ku jiro oo wax fahmi karo muluqaas qofkii wax u qaban karaa inuu wax u qabtaan codsanaa qofkii alxamdulilaahi wax u qaban karanoo tabar lahayn uu soo duceeyo hadduu ma uu fadho hadduu ka tago raga anjalo kutaabtaan loo diro aan laga guraa kaadidaa ka socota waa la guraa ma uu fadho ilaa 1 saacaa la guri waaya sac kasta xid ma laha ummadda waxaan ugu baaqayaa canugaas arrinta haysata ee dhibaatada ah ee uu mis ilaahay ugu timid inta wax noo qaban karta waxaan ugu baaqayaa muslimiinta in nalaka gaadhsiiyo waxqabad wax naloo qabto wixii naloo qaban karo idanka allay ku aadan talada rabbaa iskale maamulka rabbaa iskale ilaahay duul khayr aan noo baxshaan lahayn jallaadka haddii la akhriyo ilaah duul khayr noo bixiya la yidhaahaa cafi caafimaadna nasi khaasatan canugaan kurbadiisaana haysa jaamac maxamed saalax shabelle tv muqdisho